أنا أسوكين يعني تدين سوية من ناحوي يعني هنا بيا منه أما وعد أنه بشهر ريبر برا على شهد الله يركب سنة كي أنا صورة عفني لبقوني يلا بيا لباتن واحد ذكر ريبر برا أعد وعودين أما إراد ما ذكر يسو مان لانو دمي اسمدرك قيمها الشدارك وقيمي كاسو أي شركة الله يركب gobolada dalka oo dhan ay notisiyeen dadweynaha ay u fuliyaan adeegga iyo dadka reer Berbere ay kala mid ahaayeen dawladdu waxa leedahay hay'ado ama institutions u gaar ah oo maamula commissionka khaaska ah ee tamarta maamula iyo wasaaradda macaanta iyagu iskaashanaya waxay xal ka gaareen qiimaha shidaalka ee leerka waxaan u sar jareen qiimo go'an iyadoo aanay berberi lacag ma lahayn oo aanay berberi baahida dabeed ee qabaan dadweynaha dhulka qabo ku nool aan lahayn bay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo golaha deegaanka ay la fariisteen warshadda leerka iyo maamulka warshadda leerka berbera anagoo inuu muuqanaysay marka horeba inaanan marnaba la qiimo noqon karin sargooyada ama qiimaha ay jari doonaan wasaaradda macaanta iyo tamarta iyo komishanka tamartu ayaanu kasii afeef dhigannay golaha deegaanka degmada berbera iyagoo ay talo iyo kalfadhi ay ka yeesheen waxa ay heshiiska la galeen warshadda in muddada intaasoo bilood ah dadka reer berbera qiimaha intaa leeg lagaga kabo marka ha in soo jeedintooda 0.49 aan soo dhaafweynay 49 ka 10 ka in la kabo sanadkii 2022kii in qiimahaasi lagu sartaro shantii bilood ee kuleela ahaa ee sanadkii aan soo dhaafay 2022 gulaha deegaanku waxa ansixiyey in la kabo wixii la ansixiyey dadka lagu kabiyeyna waxay noqdeen mashaariic horumarineed oo bulshada dadka reer berbera loo qabanayay oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo wadooyin leh ayay ahaayeen 7 mashruuc ayaa laga saaray miisaaniyadda 2022 iyadoo loo danaynayo dadka reer berbera inay helaan leeg waqtiga xaaladda lagu jiray lagaga bixi lahaa haddaba waxaan u cadaynaa bulshada haddii ay dowladdu u xil saaran ee mas-uulka ka ah bulshada ay qaranka Soomaaliland ama gobollada Soomaaliland oo u sartay 0.73 oo ay warqadda haystaan warshadda leerka ee degmada Berbera ay haysato iyadoo la toosgaray 0.73 xaq u leedahay inay ku iibiso welina ku taagan tahay in 0.49 ay ka siiso halka waxay nooga cad inay dadka reer Berbera haystaan leerka jaban Soomaaliland kale wanoognahay baahidiisu qiimahaasi inuu weli marka baahida kuleelka laga turjumayo inuu weli qaali ku yahay waan arkayna haddana laakiin dib iyo ku shaqayn maayo wax ku shaqaynaya waa shidaal maalin walbana aad kaalmaha ka ibsato qiimisana taqaano sidaa awgeed waxaan u cadaynaynaa dadka reer Berbera wixii cabasho ah ee bulshadu qabto waxay leedahay hanaan iyo meel loo maro oo ah inay u tagaan maamulka una gudbiyaan qoraalo loogana la hawlgalo sidii markii horeba looga hawlgalay laakiin sistemkeena maamul ma aqbalayo in dumarkii caruurta dadaa laga soo kaxeeyo ay ka qeyliyaan wadooyinkeena ka qeyliyaan taa waxaan ugu diganaa cid kasta oo ku foogan oo ka shaqaynaysa inay dumarkii caruurta dadooda soo galaan waxaan u sheegaynaa in waajibaadka ay ciidanku leeyihiin ay waajibaadkooda gutaan ugu dambeyn waxaan leeyahay waan ku gunaanadayaa maamulkii madaxii weyey ugu sarreeyay dalka halkan yimi dadka reer Berbera way gaarsiin cabashadooda waxaana jooga maamul heer gobol iyo heer degmaa waxaa jooga golahii deegaanka wixii bulshada reer Berbera cabasho qabto waxay xaq u leeyihiin inay la wadaagaan maamulkooda cid kasta oo tabanaysa ama dareemaysa in hawshaasi wax laga qaban karo waxaan diyaar u nahay inaanu la fadhiisano dhegaysano qancino waxna la qabanno
waxaan mar labaad ku oolinayaa tartanka kursigan aan ku fadhiyaa wuxuu ku yimaadaa doorasho kuma yimaado haweenah kiciyo iyo dumar daba laga soo kiciyo ee wuxuu ku yimaadaa golaha deegaanka ayaa wax doorta codkana bixiya ciddii kursigan hunguri ka haya halkeeda iyo nidaamkeeda hau marto waxba iyo ujeedooyinka laga soo dhex marin ciddii ka cabanaysa maayarka ama cabdishakuur ciddii ka cabanaysa cabdishakuur waxa weeyaan wuxuu maamulaa dowladda hoose degmada berbera dowladda hoose degmada berbera waa institution la dacweyn karo maayarka waa la dacweyn karaa sifo sharaba loo mari karaa waa la soo dacweyn karaa gudoomiyaha golaha deegaanka berbera intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id ayaa waxaan weydiiyey su-aal la xidhiidhay in uu qeyb ka yahay sixir burra ay bulshadu sheegtay oo la xidhiidha dhinaca qiimaha laylka iyo sidoo kale inuu ka mid yahay dadka iyagu wax ku leh warshadda laylka ama korontada ee berbera horta marka hore waxaan mar labaad ku caddaynayaa adiga aniga waxaan ahay hantiile ganacsadan ahay anoo ummadda xukuumadu mas-uulkoodiya haddaan nin shaqaysto oo aan xoolaha ummadda aan eegin baan ahay haddii aan wax ku yeelanayo siduu dahabshiru yeeshay ee omaru yeeshay ee inosiid u yeeshay ee inta kale ee dhigay ku yeeshay baan xaq u leeyahay inuu yeesho shirka waa la ibsidaa laakiin waxaan ku caddaynaya waxba kulahayn anuma hawlgeli doonaa cabashada.